xildhibaanada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee maanta gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxaa wafdigooda qayb ka ahaa wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee ka jira magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Bay oo iyaguna qayb ka ahaa wafdiga maanta soo gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur ku soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xudur oo ay ugu horeeyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur oo xildhibaanada u muujiyey soo dhaweyn aad u diiran. Waxaana ujeedada xildhibaanada ay u soo gaareen degmada Xudur ay tahay inay qiimeyn ku sameeyaan xaaladaha bani aadnimo ee ka jira gobolka Bakool, maadaama gobolka Bakool ay go'doomiyeen kooxaha khawaarijinta Al-Shabaab Al-Qaacida, dadka deegaankaasina ay la daala dhacayaan xaalado bani aadnimotii ugu sarreysay. Wafdiga xildhibaanada ayaa durbu waxay gaareen xarunta saldhigga booliska ee degmada Xudur, halkaasi oo dhowaanahan uu ka socday shirka dib u heshiisiinta looga sameynayo qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Bakool oo khilaaf muddo soo jeetimay ka dhaxeeyay. Shirkaasi dib u heshiisiinta oo ay soo qaban qaabisay hay'adda wadahadalka iyo dib u heshiisiinta CRD. Waxaa ugu horreyntii madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol, waxaana xildhibaanada ugu warbixiyey xaaladaha amni iyo kuwa nololeed ee ka jira guud ahaan gobolka Bakool. أروح هاي تان ستيشن شيء ميل إنك فيل هاي تان تاه ميل اللي أروح جيك وارك شركة ولا أروح مينو نتروح نو جيدونو سيسن أقدين قبل كان لباتي شان سنة بربور كجر مهل نو والدي أتري مهل وال تاكلين أم مهل وال وال قبض أم مهل ولا إنكور هي هتلو قبضي هتلايو مركا كل وادر روج دون لما دام برستشا غاي دون هدي لاهر ميلول بن حبوغ داسن هدي اسبتال هذا اللي هايتي haddii iskool haada lahayti haddii may leedahay xafiisadii dowladda lahaada lahayti meel kasta wal jiraan inuu siin jeyn. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaan Afraale ayaa iyaguna ka warbixiyey ujeedada ay u soo gaareen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyagoona sheegay in imaatinkooda uu ku qotomo inay qiimeyn ku sameeyaan xaaladaha nololeed ee ka jira gobolka Bakool. Socdaalkan way buuaha baarlamaanka 4 bilood madoobe way qaaday fasax, wayba seeday deegaanadii laha ku doorday مساك جيري سوس وربحن وكجيري قلها شعب كن جيري قلها شعب كن مدينة جيونة هي هذه كشغلة هاي وربحن تنطلق قرة يلي نقد فيه مركب وها كقاد إلى هذا كله لكن وربحن تني قد فيه يا واجبني إيه كل ولا من أرجن القرآن وأنا قد فيه أنا وين مر لما إما سد حد ما حد لها هي أدى سي أر دي أو سوت الجليدي إني جيك أنتن أضيال لقن إيه نسكشانته حرمتوه ولوجي أني دباتك وجرت جودة هان دلك الصومالي دباتك وجرت قارهان قبل كم بقول دباتك أيه دنك هبستي جديتك وهرينين لقى عظامي لدباتي ولس لوجي لكن هتن يدو ساسة تم ماي اللي هن معمنة دلك يسوبين دنبو ينك ما دل عري لقب الله خضر حرنت قبل كأه ويجت يجلو ميلي حتى حرنا جدي ألبرت مركي هرب سكور نور مالا هايتي rabru waro wiil arantii aan mastering ognoon wala dalko ku jira in degmooyinka shaal hirniin laakiin may guulaha degmo kasta dhaxdiyeysada amaanka leen suugi. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee maanta gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa imaatinkooda waxa uu ku soo aadayaa xilli xaalado bani aadnimo ay ka jiraan guud ahaan gobolka Bakool, wadooyinka soo gala gobolka Bakoolna ay go'doomiyeen kooxaha khawaarijinta Al-Shabaab Al-Qaacida. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Xudur.